Soomaalida waxa ku maada geed xuquuqna Soomaali ku xuquuqta ma weeydo ee ninka hay'adda barakayaasha heysta ee gudoomiye xinif oo maanta ishaaray dowlad tolmo ku hadlayay wareysigiisi oo siiyay TV ga aad baan ugu qoslay wuxuu yiri ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jeebiyay oo dhibaato geystay wadani waxaan garan waynay dadka reer Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxay garan waayeen goolka wadani oo wadanka xukumeeyay goolta wadani oo tarii ciidanka ahaa umadi way soo weydiisay anagu hadan maamulka maanta aan hayn lahayn shabka ciidanka soo gaalay meesoo gaareen kan wiyi ku xigeenka gaadiidka ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cali abdi oo qayb ka mid ah warfudiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta xisbiga ayaa ka jawaabay hadallay eeday ma dhawaan uga yimi gudoomiyaha ee qaxoontiga iyo barakacayaasha kaas oo soo jeediyay xisbiga mucaaradka wadani kaas oo ku eedeeyay in 25kii ogos ay ciidanka qaranka u jabiyay xisbiga mucaaradka wadani xogayaha eedahaasi xisbiga ka difaacay wuxuuna eeda jabka ciidanka dusha ka saaray xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye geesta kale xogayaha ayaa su'aal geliyay cid xukumeysay dalka iyo ciidankaba xogayaha muraha ayaa arrimo kale ka hadliyeen waxa uu yiri shacabka Soomaaliland waxa leeyahay nin walbaaba ha soo dhaweysto kaarkiisa codbixinta insha Allah waxaanu geli doonaa hadduu la ilaado doorasho wanaagsan oo bilaatar xana oo inagu dhacdo si nabadgelyo qurux badan insha Allah ayaan ilaahay ka rajaynayna taasi waa tii doorashada waxaan halkan soo fadhiistay maanta oo doonayaa inaan la hadlo ninka hay'adda barakayaasha heysta ee gudoomiye xinif oo maanta ishaaray dowlad tolmo ku hadlayay wareysigiisi oo siiyay TV ga aad baan ugu qoslay kaliya ma hay dadka reer Soomaaliland aad bay ugu qosleen waa waxyaalo aan qof mas'uul ah aan ku hadli karin wuxuu yiri ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jeebiyay oo dhibaato geystay wadani waxaan garan waynay dadka reer Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland waxay garan waayeen goolka wadani oo wadanka xukumeeyay goolta wadani oo tarii ciidanka ahaa umadi way soo weydiisay anagu hadan maamulka maanta aan hayn lahayn shabka ciidanka soo gaalay meesoo gaareen ee waxa ay Soomaalidu ku maamada Soomaalidu waxa ku maamada geed xuquuqna Soomaali ku xuquuqta ma weeydo komiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse dhibaatada ciidanka soo gaadhay iyo shabkii ciidanka ku dhacay 25kii August waxay ahayd dhibaato qaranka oo dhan soo gaadhay bay ahayd waxaana maanta ku taariikhda u galeysa oo ku tusan tahay waa dawladda kulmiye iyagay taariikhda u galeysa maanta ay joogaan iyo bari ay ka tagaanba inay taariikhda u galeysa inay ugu ciidanka jeebiyeen dhibaatada ciidanka soo gaadhay inay ugu ka mas'uul ahaayeen annagu hadaanu nahay xisbiga wadani maalintii dhibaatadaasi dhacday ciidanka qaranka waa ciidanka iyagii askarta dagaalama waxa gujila waalidiintayda baa gujila dhibaatada waanu la qaybsanay bulodiiq baanu sameynay hadaanu wadani nahay aad baan ugu lumulgulonay aniga aan kula hadlayaa maalintii dhibaatadu dhacday qadada way dhidhamay weeyday waxyaalaha aan la qaadan karin bay ahayd Soomaaliland anigu intii aan ku soo garaacsaday waa markii ugu horeysay ee la ilaaday ciidan Soomaaliland ba la jeebiyay taasna wax dhacday ba ahayd laakiin maanta iyagoo ugu dhibaatada geystay inay maanta ilaadaan wadani ba xukunka ciidanka jeebiyay anagu ciidanka ma jeebin insha Allah hadduu la ilaado Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo rajaynayo inuu madaxweynaha xaalada Soomaaliland noqdo ciidanka qaranka waxaanu gaarsiin doonaa heerkii ugu wanaagsanaa Cabdiraxmaan wuxuu ballan ku qaaday inuu ciidamada qaranka nin walba u guri u dhisi doono sidii gudoomiyahaygu wajala ka dhawaashinayay inuu ciidamada qaranka mushaarka loo kordhin doono waanu dhisi doonaa ciidanka qaranka ciidanka Afrika ugu quwadda weyn buu noqon doonaa awalba ciidankeenu waxa ciidan ugu quwad badan buu ahaa iminkana ciidanka qaranka waxaanu rajaynaynaa guul walba oo ay inay guul gaaraan inay horumar gaaraan markasta anagu ciidanka waan galab taaganahay beri ka maalin waa ciidamadan doonaa inaan xukunno laakiin si in maanta la yiraahdo qolada kulmiye qolada ku bilaabaan wadani waa ciidanka jeebiyay shacabiga Soomaaliland way taaway ka weynaadeen oo ummadu maanta waxa waa yarag wuxuu yiri waxyaalo badan baan ololaha ku gelaynaa wuxuu yiri tii xamar ee weligaa
wadani marmani jireen oo soo xoogeynay ayaan ku gali doonaa isaga baa cadeysanaya wal dadku way fahmeen way waay arag nin mas'uulaad tahay kursi mas'uulaad ku fadhida afkaaga inta waxa Soomaali u tiraahdaa inta afkaagu hadalka ugu jiro ayuu mas'uul yahay waxaad u hadlaysaa sidii ragii maqaayada ay suuqa dhex joogay waxaad lahayd waxan qaso waxii suuqa ayaga sheegaynaysey waxaasi wax la qaadan kara maaha adigu laagiise halka dooranaysi meel u dhig wax awalba oo afkaagu soo dhaco ha sii deynin wariyiga wareysanayay ayaa su'aalba ka weydiin kari waayay anagu waxaan ku leenahay ciidanka iyagu waa ciidanka iyagii ininka ka mas'uula de managa anagu wadankan haysanay maan xukuminay haddaanu wadanka haysanay soo caday wax tiraa Cabdiraxmaan baa wadanka habeenkii maamuli jiray kulmiyana maalintii maamuli jiray soo caday in anagu wadanka haysanay laakiinse ininka ku suntan inaad ciidanka dhibaatada iyo khasaaraha soo gaaray intaad wadanka haysayna maamul xumada iyo dhibaatada iyo xilbararka iyo ummada wada cadiban ininka horsay u tahay dalkuna uu ka bixi doonaa insha Allah waxaan u leenahay Soomaaliland holomal iyo barwaaqo una jeedinaa ciidankana barwaaqo iyo holomal ayaanu shirjeynaynaa saxal wasiirka su'aalo ma weydiin karaa أحمد سعيد رسيه سدامة فلهار سي بي تي في هرقيساء ما شاء الله سعود وادا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121